of 6 to 7 people, and we are zeroing in on them. So that is a matter we are progressing very well. As regards the SD-3, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court. جهتنا داون يسين ومدح واحد دنباريست دلكن كينيا ونين سوماليا وحل إلى هذا أحمد آمين وحكسو جوذات قولك وقوي برقار أهان اسمام الكامجالة دا وجاه ويل كان نوحو يري دلكي دعاي سدح ذي قبضوض وحال لاسو قبتو يريدات تربضن إلا تدوقف أي لاسو قبتن وحو سردونك او شاقي دلكن ان وقت دير لأبولي اسلامر كان لدوني ان لفولي وحو شاقي مدر حالانتا دم باريستا ويلك هاتن اداوني سين ان اي ريزالت هيا نتيجة كسو بحدي دادك اللقبتي اسلامر كان وحو يري وحن دونينا دادك كيانك الى لو دارنو ارين فرحة قريد دوتو taro arinta ayada maxay noqon doonta ilaa haatan dhanka hadii aynu eegno lama hayo ninki gaariga waday laakiin waxa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaal isla markaana ka dambeeyay dilka oo qayb ka ahaa ayaa la soo xiray dambaris ayaa haatan gacanta ku heysa saacadaha nagu soo fowday markaa waxa laga yaa inaad daawataan xog dhameystiran oo ku saabsan gabdhii isla markaana saddex laha hooyadii iyo labada gabdhood ayaan dhinaca daawan doonta intaa kadib waxay jirtay maalmada shalayna ka soo gudbinay inuu xumaynayo warbaahinta aad ku aragteen xitaa anigu muuqaal baan ka sameeyey oo haddii xitaa youtube-kii aad gadaal u gasho aad arki kartaa muuqaal isla markaana ka sameeyey magaalada Garissa waxaa shalay lagu qabtay hooyadii dhashay ninka dilaaga ah waa wiilkii gaariga waday inta badan lagu eeday inuu isagu dilka geystay oo xitaa haddaytu waxaa jirtay muuqaal aan ka sameeyey isagoo micnaha ay duubtay CCTV-da isagii sidoo kale maamulis cadeymaha waqti ka dambe way soo tarayaan insha allah gabdhihii walaalaheena ee dhinteen waxaan u rajaynaynaa in allah subxaana watacaala uu u naxariisto maanta duca bis aynu awoodnaa tan xigta waxa weeyaan in aan arinta ayada haddii aynu dadka Soomaali ka dhiidhinaa ninka dilaaga ee ficilka geystay ee gabadha gaari ku qaaday ee xitaa u geeyay xitaa asaga geysan xitaa inkastoo waaxda dambaarista ay leeyihiin isaga qayb ka ahaa isaga shaqoolka dambiyey oo gaangiska dhinaca u adeegsaday ilaa haatan lama garan karo sababaha gabadha loo dilay laakiin waxa haatan la hayaa gaangis oo ninka uu isticmaalay waxaa ku jira dumar baa ku jira rag baa ku jira wuxuu yiri dilkan wuxuu ahaa uu yiri dil in muddo laga soo shaqeynay dhanka hadda aynu fiirno ninkan Haashim la yiraahdo ee lagu eedeynayo inuu isagu dilka geystay weliba loo tumiyey in gaangis isagu u isticmaalay waxaa la leeyahay marka koowaad wax uu dila maaha ninkan waxaa la leeyahay waa qofkii lixaad uu dila oo gabar dhinaca isagu uu qabiib uu dilay xitaa magaalada Garissa dhibaato kale ku geystay waa nin waxaa la yiri suurad ahaan markaan dadku micnaha inta badan u sabeynayeen inuu yahay nin micnaha xoog badan xadmigiisa aan la iska xajin karin oo awood saa'id a uu leeyahay alla subxaana watacaala awood laakiin waxaa la sheegayaa inuu yahay nin alla subxaana watacaala laf siiyey laakiin uun alla kuma shaqeeyey inuu dhibaato geysto oo dowlad deegaanku dhibaato kusoo geystay sidaa micnaha aad maqasheen oo xitaa dhalinyarta commentyada naga bixinayaan markii aad commentyada qaar aad fiirto dadka garanayaan ninkaa intaasoo magac bay u bixinayaan intaasoo kays oo kala duwan uu geystayna waa loo bixinayaa ninka waxaa leeyahay magaangis uu ka tirsanaa ma dil waa ninka waxaa la sheegayaa oo aan la yaabay waxaa la yidhi gabadh isaga uu qooyay uur buu dilay gabadh waxaa la yidhi markuu dilay rooga guriga u yaalay uu ku lalaa ku dudubay isagii iyo walaalkiis baa qaadeen bajaaj bay saareen meel bay tageen dhulkii bay qabriga u qodeen kadib way i geliyeen waa arrinta micnaha layaabka la weeyaa oo xitaa waxaa la yidhi ugu dambeyn
وحشي او لامها امانك دول ديانك مغالد جوجين وحالا كور جري نكي معناها موطن كو قاضي وسرت فشلي بالي راح مركب بعض بعض حال يري واي سو عرين او حكسو هيامين وحكت قاسي شي قارو حيليين والحري او مصطفى عقد المركو يماني دبك معنا حفز كلوف ذي وقيم كاما دا مكي معنا رالكو ذي بحيان دادك قار بسالة دادك قار نوحي ليهن مركو ديلكا جيستي او نينكي اسمكا انا موطبدال جكو ذي قواد ميت كذا قادي مكي قبل يكوسي وذين نينكي بعناها اركي قادي باشي كدن مركي اقادات ان سيرتو ذي بعناها اي بناكي ما تول بسحي ان معنا اي سوا عرين اسلامركا انا قولك وقوي برنقان هان قاس نساق ومادين بالشي Soomaalida marka ee kiyeenka inta badan way cabanayaan oo waxay leeyihiin in cadaalad baan baahanahay oo haatan ninkii muqaalka aan ku daafuray barnaamijka daawaniisay Axmed Aamiin waa inaa madax waaxda dambaris dalka Kenya waa nin Soomaaliya DC ay markaan fiirno ninka loo isaguna Soomaali ayaa korka heysta maanta Soomaalida ee dalka Kenya joogto waa Soomaali isla markaan wax bartay dad ina dibaati waxa aqaanan ma aha hay barteen dadka mise qoomiyadaha kala duwan ee dalka Kenya ay wax la qaybsadaan oo macnaha ee siyaasiintooda macnaha boosheen fiican ay macnaha heystaan horumar tir badan oo ay ka sameeyeen dadka Soomaaliyeedna waxay u soo qabtaan marka kiiskan waa kiis runtii ee geyga Soomaali dhamaan ee aad loo qalqalay oo runtii dadka Soomaaliyeed aad uga naxeen hase ahaatee laakiin إلا هاتن والغور هاد جوغانيك الدلاغة أي فعل كنو عاز جيستي لامها أمان أي كل جوغان وحانا منها صوبحي دونان حوال الغياب لقو الغياب قاركي إني سمولي مقلي أنه مركو روح حانوغين إن لو سو قبتي إن حال ويل أو إسلامر كان الله شاقي إن نيكو يساحب آيين يسودو كان نيكو قولو كيحي وحا قولو كيحيانيه وحا مركي اللي وحاد صوبحين ninka een isagu markii laga bixiyo oo haatan dawladda ku raad joogto waxa kala la soo qodo qof baa leeyahay daaqaf maxayhiin cid og malaha land dan barista ayaa og ayada ayaa ka horsuuyna wixii ka soo baxana waa la wadaagi doonaa mid kale kiiskan kiis macnaha mala awaal la sameysan karo oo runtii laga bariiseen karo been laga sheegi karo ma aha kiiskan waa kiis ku saabsan cadaalad raadin waa kiis waxaa jira waalidiin isla markaana ognahay in la dulmay oo ilmaha lagu xadgudbay tusaale ahaan ku soo qaatay reer gabadhan qoyskeeda la dilay gabdhaha la dilay qoyskooda wayna daawanayaan marka hadii aan kiiska ay noqoto in youtuberada ee waxay rabaan iska sheegaan oo been awr ay sameeyaan niman fara badan oo youtube leh waxaan arkay kiiskan siyaabo kala duwan uga hadlayeen qaar waxaan arkay siyaabo qaldan uga hadlayeen sidaas ma aha warkiiskan kiis inaa been geli kara ma aha waxaa macnaa ka soo baxa land dambaarista oo kaliya ah inaad soo gudbisaan oo kiiskan si qurux badan uga hadashaan because dad dulman la dhibaateeyey cadaalad raadinayo baana daawanaya kiiska waa kiis ku salaysan dil waxaa la dilayna waa gabdho Soomaaliyeed waxaa la dilay waa hooyo Soomaaliyeed marka waxa qurux badan in bal haddii ay noqoto inaad ka hadashaan kiiskan waxaa la hadlaa saaxiibada kale youtube leeyahay ila ah marka ka hadlitaan kiiskan حكت الرادية وح عصب إيه مركز صوت بحو كهلا لكن هذا نقطة مو قال كاستان كسمينية حكت الرجع أورني وح الربع إيه بناء شيء هذا نقطة وهذا وح إن دوانيان ضد كل اللي هي والدين تودا إيه إن دوانيان الموضوع إيه إن دوانيان حلا يا عك إن هو نفط على ذكاء ما تو إن جلد وكيف ما كويش عنده وحقروح بدن كيس كنا دوري سنة كهذا شان bal baartan ku sameeya ninki wax dilay muxuu yahay muxuu dul u geystay London Paris dalka Kenya oo iyadoo arintan macnaha laga wasuuyo maxaa ka subaxay waxaas dhanka soo gaato kadib camera taariikh boto wax dub muqaalka saaxiib ilaad bulad dheeraaday intana ku soo gabeeniya hadii tahay markuu wal channel ka soo noqotay aan ka cabsanayay sida caadi ahba ina ku soo birtaano ka mid noqotaan kubanaan kuna isla kaana u xiran hadii aan joogtaana aad bay u mahadsantahay.